munaasabadan oo lagu caleemaysanayay nabadoonka guud mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo nabadoona maxamed barrowsane ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana ka soo qayb galay wasiirro xilibaano wax garad odayaasha dhaqanka aqoonyahanno dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi ku abtirsata xiliban hore abdul fattah ibraahim rashid iyo ugaaska guud ee beesha u juraan iyo dadkii kale ay ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay caleemasaarka nabadoonada ajuuraan waxaan farahayaa inay nabadoonka ay u qalmaan magaca isagee loogu yeedhayo xafladda loogu dhigayo inay u qalmaan oo ay dadkooda anfacaan oo ay dadkooda wax ku taraan oo ay soomaalida kale u gudbaan oo wixii haddee la yidhaha la doonayo oo tan oo talaa inay ka qayb qaataan ma aha nabadoonku inuu guri intuu iska fadhiisto oo haddii la yidhaahdo magacana uu wutnaado waxbana uunan qabanin waa laga fiican yahay nabadoon maxamed barre usaney xilkan lagu dhiibay iyo waajibkan ku saaran kii si fiican u guto allaha kaa dhigo waxaa tahay nabadoon soomaaliyeed waxaa tahay nabadoon ajuuraan waxaa tahay nabadoon seerjeele waxaa tahay nabadoon gareen xilka lagu dhiibay si fiican u gudo waajibaadka lagu saarayna ilaahayna kula garab galo nabadoon magac dheer nabadoon magac dheer mudnaantiisa sarayso mashriq ilaa ka maqrib miyiyoona magaal meel kastoo bulsha joogto ibni aadmi ka muuqdo magaciisa ku baahay inaas kaa dhiga mowla macbuulka kaaga baryaa nabadoon maxamed barowsane dheeyaale gareen ajuuraan nabadoonka guud ay duubteen maxamed barowsane waa soo dhaweyhaynaa waxaan leenahay hambaliyo meesha hoose waxaa ku qoran cadaalad iyo hadallo fiicanaa ku qoran beesha ajuuraan waxaan kaa rajaynaa insha allaahu inaad ugu shaqayso sida hoos ku qoran halhays inta ku qoran iyo soomaaliya oo dhan ajuuraan mugaad mideyso wixiisa ka waxdo soomaaliya ku sugee nabadoon cusub oo lagu soo biiray oo nairobi ka mid ataa waa ku maqlaynaa laakiin waxaad nairobi ka keentay ajuuraan ku soo bilaaw soomaali u gudbi haddii ilaah awooda le awooddaas ku siiyo nabadoonka ajuuraan gareen ajuuraan haddaan dhahna waa soo dhowaynaye waa allah kula qaadaan leenahay waxaa lagu dhiibay qaraabadana maleelaceeda allah kuugu shartiro ununkana waa kuu duceyaynaa nabadoona ha caajisin waxaan la kulannaa waxyaabo fara badan oo kurtumo fara badan ah kurtunkaas inaad ka tallaabsataa la rabaa u adkaysataa la rabaa aadan u janxunjixin cadaaladna aad ku dhaqanto waxaan leeyahay waan ayidnay insha allahu tacaalaa waxaan leenahay hambalyo iyo guul garabtaag midnimada soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaalaa dhaqan ku soo biiray dhaqankii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa adigoo ah insha allahu hambalyaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad nabadoonka ha lala shaqeeyo dhibka waaba loogu wici doonaa waa ogahaya neefta ha loo waco waa ogahay dhib waa loo wacaa nabadoon waa nahay dhaqan waa nahay dhaqanka keli waxaa la wacaa maalinkii dal la leeyahay qufaa xiran saxiixaan rabaa bajaajaan ku dhuftay xabsiyaan ku jiraa jilicoobaan ku jiraa intaan ahay gabaraan doonayaa dhaqanka maalinkaasaa la xasuustaa dhibkaas waa wada qabnaa nabadoona waa adiguna waxaan ku leeyahay dhibkaas ku soo biir markaa nairobi ka soo sii daynaynay waa laysku qabsaday ninkaa lama fasaxaayo iyo waa la fasaxa laysku qabsaday maxaa yeelay waxtarkiisaan ogahay wuxuu ka hayay waddanka markuu joogay uu nala joogay annaga waxaana filayaa in intaa in ka badan uu la imaan doono waddankii soomaaliya uu u soo wareegay soomaaliyey ama beelweynta ajuuraan ee ka dhigatay odayga nabadoonka ha lala shaqeeyo ha la garab galo ha la cishmeeyo waxaan dhaqan u leenahay soomaali haddaan nahay inaan qof caleemo saaranno haddana berri wax kale laga sheego xildhibaan muuliid ah cabdi waayeel oo ka tirsan golaha shacabka
ayaa dhankiisa ka hadlay Cali Masaarka nabadoonka. Nabadoonka guud ee Sijeele, nabadoon Maxamed Barrow, nabadoon soo dhow, waxa tahay nabadoon waqtigiisii oo loo baahnaa. Waxaan ka rajaynayaa inaan ka shaqeyno sinnaanta iyo cadaaladda reerka, kadibna Soomaali weygaas insha Allahu Tacaala. Aniga tayada waxaan kula shaqeyn doonaa si buuxda oo markhaanti leh, anoo ka cadaynaya madashan hadda maanta buuxda oo dadka dhammaystiran joogaan. Waxaan kaaga cadaynayaa si buuxda inaan kula shaqeyn doono. Maxamed Barrow Sane oo loo Cali Masaaray nabadoonka guud ee beesha ayaa sheegay in si wanaagsan uu u hoggaamin doono beesha uu nabadoonkeedu yahay. Waxaan kaloo halkan salaan ugu jeedinayaa salaadiintii guud ee Soomaaliyeed ee halkan isugu timid. Waxaan kaloo salaan gaar u gudbinayaa ama aan u soo jeedinayaa nabadoonada guud ee Soomaaliyeed, gaar ahaan inta halkan maanta ku soo xaadirtay ee xafladan timid. Waana ku mahadsantiin waqti dheeriga aad isiiseen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beeshii walaalihii ahaa ee ii soo xulutay inaan u noqdo nabadoon, ayagana aad iyo aad oo hantidan badan iyo xoolahan iyo waqtigan badan igu dhubiyey, gaar ahaan ciddii maaragtay aan u matalayay nabadoonnimadii. waxaa kaloon salaan ama mahad celin u celinayaa xildhibaanadii halkaa isugu yimid ee walaalihii ahaa oo federaalkii inta hadda joogtay iyo ex xildhibaan xildhibaanadii hore ee walaalaheena halkaa isugu yimid. waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii walaalihii ah ama dibadaha iga yimid. Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa ka hadlay gabagabada munaasabadda Cali Masaarka. hadde waa maalin aad iyo aad nugu weyn kulligeenna, laakiin wanaaggiisa iyo fiicnaanta waxaa iska leh inta nabadoon ah, inta dhaqan ah, inta shacbi ah ee meesha maanta u soo xaadirtay ayaa iska leh guusheeda. aniguna waxaan markhaati ka ahay maanta in nabadoonku uu isoo istaagay in la duubo xilligiisa uu soo gaaray. nabadoon Maxamed Barrow Sane anigu yaraantiisa arki jiray, dhalinyaranimadiisa arki jiray, haddana maxaan ku raahdaa waa nin howlkar ah, ka dhex muuqda bulshadii uu weligiisa ku noolaan jiray, waana la wada yaqaanaa. marka intaas ayaan aniga rabaa inaan wax ka sheego nabadoone. waxaan ku leeyahay hambalyo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeegga bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka. haddii aad bajaajle tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyay isbitaalka Al-Caasima.